Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ka soo jeeda Cildheer, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa hooyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb kulan kula yeeshay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo madaxda xukuumadda Galmudug sida Maxamed Sheekh Maxamed Shaakir. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa labada dhinac kala hadlay sidii ay door weyn ugu yeelan lahaayeen dhismaha Galmudug loo dhan yahay, islamarkaana loogu dhawaaqi lahaa xildhibaanada cusub ee Galmudug. Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay Galmudug, isagoo uga mahadceliyey dadaalka ballaaran oo ay galeen, islamarkaana u muujiyeen dib u dhiska Galmudug. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.